wasiirka amniga Soomaaliya ayaa galabta goor dambe ka baxay magaalada Muqdisho wuxuuna gaaray magaalada Dhuuso Mareeb waxaana la tilmaamay in halkaa uu gaaray xalinta dagaalo xalay ka dhacay ee magaalada Dhuuso Mareeb sidoo kale shirkii dib u heshiisiinta galmudug oo qorsho u ahaa 17 bisha shalay iyo sabti ah inuu furmo ayaa ilaa hadda aan furmin maxay tahay caqabadaha iyo sababaha jira waxay ugu soo biiray studio ha Rijal warkii ugu dambeeyay wasiirka amniga daan nasiiso ee safarkii Dhuuso Mareeb ku tagay aad iyo aad baad u mahadsan tahay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Sallow Jacaale ayaa koord u gaaray magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda maamulka Galmudug wasiirka ayaa garoonka diyaaradda waxa ku soo dhaweeyay mas-uuliyiinka tirsan maamulka Galmudug wasiirka waxa uu ka qayb geli doonaa dadaallo la doonayo in lagu xaliyo ciidamo xalay ku dagaalamay xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug cidda amnigeeda sugaysa ciidamadaas waxay isugu jireen boolis iyo sidoo kale naba sugid waxaana arintaasi ku guuleysa waayey inay wax ka qabtaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya madax xukuumadda Galmudug iyo saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Dhuuso Mareeb sida mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay noo xaqiijiyeen waxaa halkaasi maanta ka dhacay kulamo kala duwan kuwaasoo aan lagu guuleysan in xal laga gaaro ugu dambeyntiina ay suurto gashay in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Sallow Jacaale uu halkaasi gaaro waxa uu sidoo kale ka qayb geli doonaa wasiirka shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo maalmaha soo socda furmi doono sida warbaahinta dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ay sheegeen way caqabada shirka wuxuu ahaa qorshuhu 17 in uu furmo shalay sabti ahayd sida guddiga dhowr mar hore ay shaaciyeen ilaa hadda caqabada ma la helay sababaha dib u dhaca iyo waqtiga furmaayaba waa maasan tahay maxamed shirka waxa uu ahaa qorshihiisa inuu furmo 17 bishan oo horeyna qorshuhu wuxuu ahaa inuu furmo bilowga jeer buu dib u dhacay arrintan waxay ahayd markii saddexaad uu dib u dhaco guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug waxay shaaciyeen guud ahaan ergooyinka lagu talagalay inay shirka ka qayb galaan ay soo xaroodeen laakiin weli waxaa jira cabashooyin ay qabaan qaar ka mid a beelaha maamulka Galmudug sida beesha degta magaalada Cadaado oo horey u shaacisay inaysan ka qayb gelin shirkaasi welina ku adkeysanaysan sida waxgaradkooda ay sheegeen inaysan shirkaasi tegi doonin shir kale oo shirkaasi asna ka duwan ayaa hobyo ka socdaa oo ilaa hadda aan la maanin oo beelo kala duwan ay ku shiraayeen oo ay ku dalbadeen in shirka dib u heshiisiinta Galmudug dib loogu dhigo marka shirkan uu soo gabagaboon ay ka qayb geli doonaan laakiin idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho waxaa ka hordhow la hadlay gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyow waxa uu sheegay in ergooyinkii ay soo xaroodeen oo hadda ay ku sugan yihiin xarunta shir kale ee lagu talagalay in shirka uu ka qabsoomo isla markaana maalmaha soo socda uu furmi doono ergooyin badan baa soo gaaray shalana waxaa soo gaartay ofsiino ergooyin aada u fara badana soo gaaray maantana kuwa kaleetooda ayaa yimideen beritana kuwa ugu dambeeyaa farena shala ina wada yimaadaan marka aada iyo aada ergooyin usaan soo daba dhacayaan 17 qorsho aynu shirka furmo maxaa dhacay aniga wax ka aanuguma dhicin anigu diyaaraan hay waxaa dhacay waxaa waaye beerihii baa dhexdooda sijiid ka jiraa oo ay ergooyinkeeda ku darsan yihiin beerihii waxay u malaynayaan ergooyinkaasi inay siyaasa ka shaqaynayaan laakiin waxay ka ogeyn shirkaan inuu shir bulshada hay-adka yahay oo dadka kasoo qayb gala ay yihiin odo dhaqadeedii iyo dhalinyaradii iyo qoyahanadii iyo mataqaanaa ururada iyo dumarkii iyo culummadii shirkaanu shir lagu jaanku yahay siyaasa ma ahayn shirkaanu waa shir looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka Galmudug iyo sidii dowlad loogu dhisi lahaa laakiin feeskan koobaad hadda anaga aan ka shaqeynayno waa feeskaas noocaasi ka shaqeynayo oo dadku ay isdareensiinayaan muxuu ahaa mustaqbalka Galmudug oo maamulkii mataqaanaa uusan ka hana qaadin sidaas darteeda hawshaas waa intaas laakiin dadka qaar waxay u maleeyaan arrintu inay tahay arrin awood lagu qaybsanayo marka dhexdooda beero ka murmaayaan ay ku dirirayaan ergadayaan gelayaan gelin marka anagana waxaan ku caasanay inaan la sugno maaragtay dhowr maalmood la sugno ilaa mataqaanaa ilaali kasoo wada xeroonayaan saan shirka u furno hadda marka ergooyinkadana beelaha Galmuduga miyay soo gaarin Dhuuso Mareeb intooda badan in badan waa kamid waa soo gaarin inkaana furtay waagag waa rijal aad aad uma satay waxa uu ahaa ninkan aan dhigisanaynay gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta dowladdu u xilsaartay ee Galmudug Dr. Baadiyow oo daqada koor dhisaala la hadlay dhagaysal waxa naga xasuusinaa uraysigan oo dheer oo dhinacyo badan ka wadiina caqabadaha ku geedaaman shirkan sida laga yeelay shirka hobyo ka soconayo miyaa kana u bilaaban doonaa maxay tahay ilaa hadda waxa ay u diyaariyeen feyska koowaad dib u heshiisiinta maxay tahay talaabada xigta
sidee laga yeelayaa xubnaha cadaado odayaasha dhaqanka ayna markii hore kasoo horjeestay ka qaybgalka jirka dhuusmara qaab sidee ay ku qanciyeen iyo weliba macluumaadyo intaa ka badanba wareysiga dhammaystiran saaxiibyaal waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9:00 barka soo galaya hadduu ilaah raali ka noqdo iyo macluumaad walba ku saabsan shirka dib u heshiisiinta dhuusmara uu qorshe u yahay todobaadyada soo socda ama 3 isha kadib sida guddoomiyuhu noo sheegba inuu furmo halkan kaga gudubno dhuusmara iyo wararka la xiriira halkaa ka jira aan gudagalno wararkeena kale ee ka haray ee doorashooyinka jubbaland ee gudana laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha soomaaliya galabta waxaan waababaxay waddanka jabuuti waxaana la sheegay in madaxweynuhu martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi jabuuti ismaaciil cumar geelle madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaaji wafdi uu hogaaminayo ayaa u amabaxay magaalada jabuuti caasimada waddankaasi jabuuti safarka madaxweynaha ayaa ka dambeeyey markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisa waddanka jabuuti ismaaciil cumar geelle booqashada madaxweynaha ayaa qaadanaysa muddo 2 isha ah iyada oo kulan gaaran uu la yeelan doono labada dhinac waa kulmo gaar ay wada qaadan doonaan labada dhinac ee madaxweynaha soomaaliya iyo ismaaciil cumar geelle booqashada madaxweynaha waxay qaadan doontaa muddo 2 isha ah iyada oo kulankan uu dabcan labada madaxweynena ay ka qaybgeli doonaan wafdiga madaxweynaha la soomaaliya la socda ee wasiirada ka tirsan jabuuti ayaa olole xoogan ugu jirta sa kursiga wareega ee golaha ammaanka ee qaramada midoobe ee sanadkan ay ku tartami doonaan ayaga iyo weliba dalkaasi kenya labada madaxweyne ayaana si gaar ah uga hadli doona kursiga wareega ee geeska africa uu leeyahay oo xubnaha 15-ka ka koobna golaha ammaanka ee qaramada midoobe oo qeybta africa kursiga uu ka dhexeeya hase yeeshee sanadkan kenya ee dadaal xoogan ugu jirto sidii kursigaas u heli lahaday jabuutina dhankeeda ayay loolal xoogan ugu jirtaa waxaana la tilmaamayaa in jabuuti markan garbo siyaasadeed ay ka raadsanayso dalalka dariska la ah kenya sida soomaaliya iyo weliba ethoobiya iyo eritrea waagaag wixii kalo macluumaad ay kusoo kordhay safarka madaxweynaha ee jabuuti iyo macluumaadyada kaleba isla warkiina dambe iyo barnaamijkiina caawa ayaan saaxiibaad kugu soo gudbin doonaa guddiga doorashada jubbaland waxay sheegeen in marna aysan dib u dhigi doonin waqtiga hadda ay cilaamiyeen ee 19-ka bishan in la qabto doorashada kadib markii warqad kasoo baxday beesha caalamka gaar ahaan wakiilka qaramada midoobay shalay loo diray guddiga doorashada ayna ugu dambeyn maanta warqad kaloo jawaab oo ay u direen ergeyga qaramada midoobay ay kaga hadlayeen arrimaha doorashada ayay sheegeen in tallaabooyin badan guddigu u qaaday intaa kadibna wax tilaabo ay qaadi doono xilli beesha caalamka ay ku hanjabeen in natiijo walbu kasoo baxda doorashada jubbaland ay noqon doonto mid aysan beesha caalamka ku qancin guddiga doorashooyinka jubbaland waxay sheegeen in doorashada madaxweynaha jubbaland la qaban doono waqtigii la qorsheeyey oo aan dibna loo dhigi doonin kadib warqad loo diray ergeyga qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha soomaaliya james swan nikel yiraahdo oo looga jawaabayo qoraalkii xalay uu u diray guddiga doorashada maser james qoraalka uu guddoomiyaha guddiga doorashada oo u diray maser james ayaa waxaa looga hadlayay tallaabooyinka guddiga uu qaaday iyo howlihii lasoo qabtay iyada oo guddiga ay tilmaameen in la marayo marxaladihii kama dambeysta ahayd ee howsha hanaanka doorashada jubbaland guddiga ayaa sheegay inuu sameeyey ilaa 7 tallaabo oo lagama maarmaan u ah dib u habeynta hanaanka doorashada sida ay u noqoto mid loo dhan yahay ilaa iyo heer dib loo furo ayaa lagu yiri qoraalka diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta 3 maalmood oo lagu diray taas oo ka bilaabanaysa 17-da shalay oo sabti ahayd kuna eg 19-ka bisha Agoosto qoraalka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay inay isku raaceen in tallaabooyinka dheeraad ah oo kale oo lagu sameeyey howsha iyadoo la qaaday wixii tallaabo ah oo laga maarmaan ah oo ku saabsan arrinta sidoo kale guddiga ayaa tilmaamay in la filayay dhammaanba wixii shuruudo ah ee ku saabsan habraaca doorashada ay noqdaan waa habraaca doorashada iyo weliba dastuurka jubbalandba inuu noqdo mid ay si wada jir ay u fuliyaan dhinacyada doorashada isku haya beesha caalamka warqad shalay ay soo saartay waa warqad xalay goor dambe oo loo diray guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in haddii aan wax badan laga bedelin ama sida beesha caalamka ay rabtoba aan la sameynin natiijada doorashada kasoo baxda jubbaland ay noqon doonto mid aysan beesha caalamka ku qancin taasoo culays kaloo siyaasadeed uu wajahayo qeybay ka noqon doonto madaxweynaha waqtigi uu soo dhamaaday axmed madobe falanqeyn iyo warbixino intaa ka badanna xasuusna u dhegeyste caawa barnaamijkiina dhacdooyinka 9:00 barka inaad ku dhegeysan doontaan oo khubaro arrimaha ku saabsan doorashooyinka jubbaland iyo dhinacyada laysku hayo waa dhinacyada ku tartamaya doorashada
يدوركي وزارة دارمها قدها انت بفلان قيل كوصاف سن برامشكينا عاوة ياد كل كي سودونتن وراكينا كالي قدها كاري يان ايج دونا ان وزيرك امنيغا الصوماليا ماان توحو الشاقيدي كجو جي اغا اسمها قود وزارة امنيغا الصوماليا فايسا عبدور سمي يهور كافا فاينيسا وزيرك وزارة امنيغا حكومة دا فدرال كصوماليا محمد ابوكر اسلو دعالة يا شاق جو جين وحو كسمي اغا اسمها قود وزارة داس اساقو او مغا عاوي اغا اسمه كوميل جارة. ورقد كسو بحدة وزيرك أمنيغا الصومالي كنا تاريخ سنيد تباني تدبادة بيش السيديداد أيال لغو شاقي إن شاقدي لغا جوجيا إغاسمه قود وزارة دو أمنيغا يوسف علي محمد إسلامر كاسنا سيكو ميلغار حيل كاسي لغو ليباي أحمد عبدي كوشين ورقد أيال لغو شاقي إن وزيرك وتحقلي أهميادة إغاسمه قود وليهاي لسمه يهنانك شاقي وزارة أمنيغا هرتالة iyadoo go'aankii golaha wasiirada ay ku baabiyeen xukayaha joogtada ee wasaaradda amniga waaga ka feeso ma santa warkina kala hare ayan eegina ciidanka dawladdu markan waxa la leeyahay waxa la wareegay deegaano cusub oo hoostaga gobolkaas gado ahmed ayaa warkan soo koobay ciidamada dawladda oo saacadihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqii ciidanka waday deegaano badan oo dhaca gobolkaasi gado gaar ahaan kuwa hoostaga degmada Baareere ee gobolkaasi ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay la wareegeen deegaano horle oo hore gacanta ku hayay Al-Shabaab howlgal ayaa si howlgalka si gaar ah waxa uu uga dhacay deegaanada Cabdi Afi iyo Baar Macallin oo dhinaca galbeed uga beegan 54 kilometir degmada Baareere ee gobolkaasi gado waxaana la sheegay in deegaanadaasi hore ay u maamulayeen ururka Al-Shabaab taliyaha ururka 94-aad ee guutada 10-aad ciidanka xoogga dalka Dhammi Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in goobaha ay howlgalka ka fuliyeen Al-Shabaab muddo gacanta ay ku hayeen hayeeshay ciidamada dawladda markan ay la wareegeen isla markaana howlgalladu ay ahaan doonaan kuwa sii socda ilaa iyo guud ahaan gobolkaasi gado inta ay ka maamulayaan Al-Shabaab ay kala wareegayaan waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u diyaarsan yihiin in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada jubbooyinka iyo gobolka gado iyo guud ahaan Soomaaliya waxaana uu shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka gado degan ugu baaqay in ay ciidamadu kala shaqeeyaan dhinaca amniga oo ay soo sheegaan xogaha gaarka ah oo ay ka helaan Al-Shabaab sidoo kalena ciidamada dawladda ay diyaar u yihiin in Shabaab ay ka saaraan jubbooyinka iyo gado meesha hadda ka hadlaynay aan joogno sidaad u aragtaanba waajidda hore ee Cabdi Afi kooxaha nabadiidka ee caadeystay inay dhiga muslimiinta ay daadiyaan iyo hantida shacabka Soomaaliyeed barnaystay oo ku cawno qabatayinayay mataqaanaa dhaqaale ahaan iyo tabac intaba iyo isdhexmarka bulshada intaba caqabad ku ahaa sidaad ogtiin baan hore uga saarnay tuulada Cali Xareed iyo mataqaanaa Daar oo loo agbedelay ee la geeyay Cabdi Afi yaa baarihii 11-kii aroornimo ee saakeeyay aan ku galnay waan ugu gacan sarreynaa howlgallada waa howlgallo qorsheysan ee loogu talagalay nabadiidka mataqaanaa in looga gacan sarreeyo mid baahsan ma ahayn wuxuu ahaa mid qarsoodi ah looguna talagalay cadowga inuusan helin xogtaada si aad uga gacan sarreyso aad baa u mahadsan tahay waxa weeye guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dowladooda ay garab istaagaan